2025 jack point kasta oo magaalada Muqdisho ah inuu ay taagan yahay oo aan lagu daahin baawurtana ku daahin bajajka ku daahin eeyga uu aqmaro bajajka socod la yiraahdo eeyga uu aqmaro bajajka socod laakiin laga shakiyeen la qaban karo rajadeena ugu weyn taas waa insha Allah eeyga xoolaha noo wardiyay jiray beeraha noo wardiyay jiray wax lagu tarin garay jiray mo sida loo xanaaneeyay wiilka guriga ka tirsan wuu yaqaanaa ninka ku dheeriga wuu yaqaanaa xoolaha markay beerta ka baxay wuu yaqaanaa shaqadaas uu qabanayay leh kana qabanaa qatarka iimaaneysan ma jiro hada ka hor waxa dhacday ee albaabka xalana gaari booyada uu ka galay ayaa niman askara ayuu caawinaad weydiistay nimanka askarta quriyahan waaweyn oo baawurta ciidanka soo cabeeyeen Soomaalida mal dhig kar ee isticmaalka saday bilaawday xoolaha ee noo wardiyay jiray beeraha ee noo wardiyay jiray eeyga xoolaha noo wardiyay jiray beeraha noo wardiyay jiray wax lagu tarin garay jiray sida loo xanaaneeyay wiilka guriga ka tirsan wuu yaqaanaa ninka ku dheeriga wuu yaqaanaa xoolaha markay beerta ka baxay wuu yaqaanaa shaqadaas uu qabanayay leh kana qabanaa qatarka iimaaneysan ma jirto sababtoo ah wuu ogyahay xilliga oo shaqada uu ka baxay wuu ogyahay xilliga loo baahan yahay xilliga gaari uu inuu la baaro la rawo ogyahay hadii goobta lagu baarayo oo qof dheeriga ku jiro dareenkiisa ka fahmi kartaa dhaqaaqiisa ka fahmi kartaa marka waa ilaahay wuxuu ku maneystay waaye waana kaga faa'iideysanayna ilaa hadda xiwaanka afarta adin ee ka hawlgalay Muqdisho waxyaabo qatar amniga uu soo saaray mal arkay kiis noocaas maxaa dhacay maxaa dhacay meeqa gaari la fufuray meeqa gaari qarax intii lagu sheegay laga baxshay fiiri waxa ugu weyn aan ku sheega hadda ka hor waxa dhacday ee albaabka xalana gaari booyada uu ka galay ayaa niman askara ayuu caawinaad weydiistay nimanka askarta quriyahan waaweyn oo baawurta ciidanka soo cabeeyeen ay soo gargaraaceen oo rasaasta waaweyn waa taqaana dhishiika isla loo cabeeynaay way soo cabeeyeen gacantii ku taabtay markaas ninkii garaashka ku jiray baawurka ciidanka u dhawaa wuxuu i caawiya oo tubadan igu la xiray booyada tubadii gacanta ku dhigeen booyadii ku xireen booyadii markay ku xireen maxaa ku haray tubadii markay booyada gacantooda ku hartay oo explosive kii lahaa xalana markii la tagay eegi waa fadhiistay wuxuu yiri gaariyan explosive ku jiray waa la baaray iswaaba la mariyay markii asaga uu confirm dhaho eeyga eey labaada jira loo diro oo yaani xaqiijin la dhaho kan markuu confirm dhaho eeygi labaada loo diro xaqiijin waa la baaray gaari wax ma saarna markii gaariga waa loo diraa uu fadhiisana haddana waxba ku jira uu leeyahay waa la baaraa wax ma leh see la yalaaliyay markaa shay walba oo dheeri ka ah gaariga dheeri waxaa la lahaa wax walba lagu xiri kara macnaha gaariga sida taayarka tubada shay walba dheeri ka ah gaariga laga furaa la tubooyinkii booyada ku xirnaa ayaa laga baxshay qaarkood booyadii loo diray ma leh nadiif waay tubooyinkii loo diray tubadii oo ag fadhiistay tubada tubada inta ka keentay la yiri ninkii markii la qabtay la baaray waxaa la ogaaday garaashka lagu soo cabeynay in gaari ciidan uu yaalay ciidan ay wax ku diyaarsanayeen oo ciidamadii ay caawiyeen tubadii ku la riixeen marka halbeegaas ayaa ka dareemi karta iyaga sida uu shaqeynayo marka waxaan leenahay K9 loogama maarmo guud ahaan magaalada Muqdisho haddana taliska booliska Soomaaliyeed taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeguud Suluub Axmed Fisfireen waxaan ku rajaynaa rajadeenu tahay 2025 jack point kasta oo magaalada Muqdisho ah inuu ay taagan yahay oo aan lagu daahin baawurtana ku daahin bajajka ku daahin eeyga uu aqmaro bajajka socod la yiraahdo eeyga uu aqmaro bajajka socod laakiin laga shakiyeen la qaban karo rajadeenu ugu weyn taas waa insha Allah waana gaareynaa ummada Soomaaliyeedna taageero badan oo uga baahanahay oo ay uga horeyso inay nagu dhiirigeliyaan dhalinyaradu inay ka shaqeyso arrimahaas. internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah